habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waraadiyaha iyo TV-ga City waxaanahay guux qodobada ugu waaweyn ee caawa nidinahayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle leh oo magacaabay saddex xubnood oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowlad goboleedkaas. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo booqday ugaaska cusub ee beesha Xabadle. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxda maamulada qaar oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shacab abaaro ay ku saameysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo biyo dhaamin loo sameeyey. Maamulka degmada Luuq oo xariga ka jiray xarunta deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo soo saartay amarro cusub. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhaya dhegaysan doontaan saaxiibayaal oo aad ku daawan doontaan warkeena habeen ee raadiyaha iyo TV-ga City. Ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan. Talaado ayaa sii hooyaneysa arbaca ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 9ka bisha 3-aad ee Maarso sanadka 2022. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay saddex xubnood oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada la magacaabay isla markaana madaxweynaha uu magacaabay waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, sidoo kale xildhibaan Shucayb Cabdikariin Muumin, xildhibaan Saalax Maxamed Xasan ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa shir ku yeeshay oo weliba ku kulmay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube ayaa xafiiska wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Waxaana labada mas'uul ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga si la mid ah waagii bariismaadka ka hor inta aysan burburin dowladdii uu hoggaaminayay Allaha u naxariisay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Labada mas'uul ayaa kulankooda sidoo kale waxaa ku welinayay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeyay agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha jaamacadda ummadda iyo xubno kale. Kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabihii looga hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo sheegay in waxyaabihii ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Maanta waxaa xafiiskayga ku qaabilay sida aragtaan safiirka Soomaaliya oo fadhiya dowladda Talyaaniga Ambassador Alberto Feki. Ambassador Alberto Feki runtii waa markii koowaad ee uu soo booqday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaana ay noo ahayd bilow wanaagsan oo aanu doonaynay inaanu dib ugu soo celinno xiriirkii qotada dheeraa ee ka dhexeeyey wasaaraddan iyo dowladda Talyaaniga. Waxaa laga yaabaa wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Talyaaniga xiriirkoodu inuu khaasi ahaayo 100 sano ku dhow 80 sannadood sidii reerkii Muqdisho loo aasaasay ilaa iyo markii burbur ku dhacay inuu cilaaqaadka iyo wada shaqayntaasi ay taalay. Waxaanu kaloo xoogga saarnay arrimaha dhaqanka, waxaanu xoogga saarnay arrimaha dalxiiska. Waxaa ka muuqanaysay dardargelinta warbaahinta labada dal sidii laysugu xiri lahaa, gaar ahaan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta Talyaaniga. Waxaa kaloo runtii ka muuqanaysay safiirku inuu diyaar u yahay xagga tababarada iyo aqoonta iyo qalabka inuu wasaaradda wax nagala qabto, hadday dowladda Talyaaniga tahay iyo hadday European Union-ka oo ay dowladda Talyaanigu ka tahay mimbarada ugu xoogga badan. Safiirka waxaanu aad uga warranay taariikhda ay soo martay wasaaraddani iyo xaaladaha ay kasoo gudubtay iyo hadda shaqadu halkay marayso. Wuxuu soo booqday istuudiyaasha kala duwan ee TV-ga iyo Radio Muqdisho iyo qaybaha kaydka. Waxaanu isla qaadanay in wada shaqayn dhow la wada sameeyo oo warbaahinta laga wada shaqeeyo oo xiriirka laga wada shaqeeyo oo iskaashiga laga wada shaqeeyo tababarada laga wada shaqeeyo. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.
الله أون حريسته أوجاز حسن أوجاز خليفة أو مجلة عاصمة ده مقدسه كوجيريو ده يا كذب وح أوجاز سكوم الجارة وليبا إسلام أركان الله تلما ميلوم جحابي ويل كيسة أوجاز يوسف أوجاز حسن أوجاز خليفة أو كسوكان مجلة بلدوينية حرونتو قبل كيران ما أنت وحاب بغضي مدحينك وحينك الدولة قبلات كير شبه لا يوسف أحمد هاجر تبقيت وحاور بحنتن سوكو بيا أبوكر علي محمد madaxweynaha ku xigeenka dawlad goboleed Hirshabeelle oo ay weelinayaan wasiirka maaliyadda Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa salaan iyo tacsi ugu tagay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyne iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah wasiirka maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo warfadiyeen ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda uu ku saleysnaa tacsiyeen ay u tacsiyeenayaan ugaaska geerida ku timid aabihii Allaah u naxariiste Ugaas Xasan iyo sidoo kale lacago tacsi ah oo ay sheegeen inay u keeneen Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan waxaan hadda joognaa guriga ugaaska nagu matalayna Hirshabeelle تعسيان ugu nimid waxaanu hoggaaminay madaxweynaha ku xigeenka iyo xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka iyo maamulka dhan si wada jir aan u soo tacsiyeyna maanta annagu arrintan ka faa'iideysanayna markuu horeeyay waxaan u duceynaynaa ugaaskii naga geeriyooday jannada firdaws Allaah ka waraabiyo kadib keenay Ilaahay nama fadnaayo waxaa dhinacyadeeda taagan xildhibaanadii gobolkan u dhashay laga soo doortay iyaguna dhinacooda ayay tacsi ka gudbin doonaan waxaan tacsida la qaybsanaynaa dhammaan ummadda reer Hiiraan ugaaska qiimaha badnaa ee ka baxay tacsidiisan maanta joognaa waxaan u tacsiyeynaynaa ugaaska Allaah u naxariiste ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble ugaas warfaa oo ku geeriyooday Muqdisho laguna aasay heer ugaas sidaas si lamida waxaan u soo dhaweynayaa ugaaska cusub ugaas Yuusuf waxaan ugu duceynaynaa isagana inuu Ilaahay xilkiisa la garab galo inkastoo ayna hambalyo iyo tacsi ay laba kale yihiin haddana duruufta isku soo aadisay waqtiga adag oo hadda lagu jiro maadaama mas-uul qaali ah uu ka baxay gobolka ugaaskan waa ugu duceynaynaa cusub tacsidana sidaasan ula qaybsanaynaa ina Ilaahay raajicoon maanta waxaan joognaa gurigii ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble annagoo ah Hirshabeelle oo na hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed sidoo kale wasiirka maaliyadda Hirshabeelle wasiir maxamed dheere maxamed maxamuud gudoomiyaha gobolka iyo annagoo ah xildhibaano waxaan halkan u nimaadnay inaan u tacsiyeyno ugaaskayni muxuu ahay ugaas Yuusuf aan ugu tacsiyeynaa geeridii ugaas Xasan annagoo tacsiyadeena ay tahay mid guud oo Hirshabeelle ah wuu naga gudoomay ugaaska tacsiyada ugaaska hadda muxuu ahay loo igmaday ugaasnimadana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in asagana hawlaha shaqo Ilaahay u fududeeyo Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare Raadiyaha iyo TV ga City magaalada Jowhar aad u maasantay Abuukar magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka furmaya shir u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka arrimahan oo dhan waxaa soo koobaya Zakariya Cusmaan Cabdi beesha caalamka ayaa akhbashay ugu dambeyn dalabka ka yimaaday madaxda dawlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee ahaa in meel amniga gacanta dawladda federaalka Soomaaliya ka baxsan lagu qabto kulanka lagu saxiixayo heshiiskii baydhabo ku dhaxmaray ama ku gaareen xubnaha irgada ahaa ee ka kala socday federaalka Soomaaliya iyo dawladda goboleedyada iyo gobolka Banaadir 15kii ilaa 16kii Febraayo isku imaatinka madaxa dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada ayaa saddex jeer baaqday kadib markii shuruudo ay soo gudbiyeen madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Dani iyo Axmed Madobe lana fuli waayey goobta lagu qabanayo kulankani
وحين دابكا إفسيوني أو أفرسنا يو بلوين كهر لغو دورتي مدعا مدحوينها جمهوريه فدرالك الصوماليا محمد عبد الله فرماجو سيداسنا أي مقدشو كسو غاريان أحمد مذوب إي سعيد داني بلا زوماليا يا سيدا حجير كوغول داريسة تيكولون أي إسوغي يرتي مدحا دولت قولتي دا وحانا أخبالي دولت قولتي دا مدحوين ياشاكو فرق البيت عبد عزيز لفتا قرين قل مذوب أحمد خورخور إرشبالي علي قودلا وحانا كباقضي سعيد داني مدحوينها دولت قولت كبودلان أحمد مذوب يوتشبالان إلى حق أغالة أيا شيغي إنسا عدا أساس عدا وفود دهر دعوه مدحو دولة قولة جيدة بودلان يجبالان إن إيسو عقا دكتان عاصمة دا أو أي قيب كيهين إلا لدى قاركة سببتا كنتي إن دني إيو همدوبي إيد البضان ميل كبعسان فيلا سوماليا أيا أهوارر كي عيد مدى دولة فدرالك سوماليا إيكو قادين حبنه معارض إيو أسكر أي أديك ستي إيسو صباحي هذا مذوق مشرحين سالي التبنكي فبراير لابكون كويلباتان باش عالمك وحا هوريا لا كجوابستا دلبيوه كردوان أو قاركود أي كمتيهين مذوق مشرحين تا أو دلبضي إن لغا قيب قليو الشركة لوغا هدلا يوغو أنك قارستا عرمها دورشونك ما داما أي قيب كيهين ساملي دا سياسة زكريا عثمان عبدي راضي هاي تلفوشك ستي جوهر هذا وما سنتا زكريا waxa maanta gaaray oo waliba gabal dhici maanta ahaaye madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo halkaas lagu soo dhaweeyay xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa iyagana la filayaa in saacadaha soo aadan halkaas ay gaaraan si ay uga qayb galaan shir uu eelaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kaasi oo ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan xirada xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho warar kale oo naga soo gaaraya isla magaalada caasimadda ah ee dalka waxay sheegayaan in xirada xalane oo lagu wadan shirkaasi uu ka dhaco hoobiyal gaaraya ilaa iyo lix hoobiye ay ku dhaceen ilaa iyo hadda qasaare dhimasho iyo dhaawac lama soo sheegin wuxuu ku soo kordhinaya wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadanayaan idin kugu soo gudbin doonaa hadii uu rabbi qadaro gobolka gedo oo ka mid ah gobolada saameynta ay ku yeelatay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah dalkeena hooyo ee Soomaaliya hababa ugu budarnaatee gobolka gedo oo ka tirsan maamulka Jubaland ayaa waxa ka jira xaalad nololeed gudi si isxilqaan ah markaas biyo dhaamin uga bilaabay isla markaana ka soo jeeda degmada Bilad Xaabo ee gobolkaas ayaa waxa ay sameeyeen biyo dhaamin shacabka qaarkiis ayay biyo dhaamintaasi u sameeyeen waxaana ay fariin u direen dawladda federaalka ah ee Soomaaliya maamulka Jubaland iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee ka qayb qaadan kara sidii loogu gurmin lahaa dadkan shacabka ay dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya gobolka Gedo Maxamuud Cali Cumar Daacad ayaa warbixintan soo koobaya iyadoo deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay xilligan ka jiraan dhibaatooyin kala duwan ayaa waxaa jira dadaal ay wadaan maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka qaar ee gobolka gudiga gurmadka gobolka Gedo gaar ahaan Bilad Xaabo ayaa bilaabay biidhaamin loo sameynayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Bilad Xaabo ee gobolkaasi oo xilligan ay ka jirto xaalad nololeed ku dhawaad 7 booydood oo kuwa biyaha lagu dhaamiyo ayaa ka baxay degmada Bilad Xaabo kuwaas oo lagu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen tuulooyinka gobolka Gedo deegaanada biyaha la gaarsiiyay ayaa waxaa ka mid ah Toosaney, Khadiija Haaji, Weel Xaraar iyo Harta Cad kuwaas oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Garbahaari, Ceelwaaq iyo Bilad Xaabo qaar ka mid ah gudiga gurmadka Bilad Xaabo ayaa warbaahinta la hadlay waxaana qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Gedo ay ugu baaqeen inay gacan ka geystaan gurmadka loo sameynayo shacabka abaaruhu ay ku saameynayaan gobolka Gedo waxaan joognaa degmada Bilad Xaabo ceelasha biyaha laga dhaamiyo booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan waxaan nahay gudi is-abaabulay is-xilqaamay ka kooban culimada degmada ganacsatada iyo odayaasha bulshada inaan wax ka qabanno ama aan isku dayno inaan caawino dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool gaar ahaan degmada Bilad Xaabo ilaahay fadligiis abaabul degmada ay samaysay
ayaa waxa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaamino oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. waxaanan ilaah subxaanahu watacaala ka baryaynaa baaqa ugu muhiimsan ilaah baan u dirnaa subxaanahu watacaala in oo uu ummaddan asagoo abuuray ee baahan ee ooman in ilaah subxanahu watacaala roob u keeno asaga nicmadiisu weyntahay subxanahu watacaala nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika cid kasta oo muslim ah soomaali ah ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. arrin dhibaato leh oo aada murugo u leh ayaa ka jirta gobolka Gedo. waxaan codsanaynaa baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meel ay adduunka ka nool yihiinba inay walaalo soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas hale soo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, ayaan baaq u diraynaa inay walaalo caawiyaan. maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunida lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. qof islaan oo haddii dhimanhayo oo dhimanhayo in la caawiyo naftaa la badbaadiyo waxaa weeye waa shay muhiima weeye. waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baqtinhayo, howlgalkoodii baan isugu nimid. waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka meel ay joogaanbo dal iyo dibadbo dhibaato aad u taagan oo dadku dhimanhayo oo oon loo dhimanhayo oo gaajo loo dhimanhayo oo dad iyo dunyo ah dadka keliya aan ahayn yaa taagan. waxaan u qaylo dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. waxaan u qaylo dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan. arrintaas marka biyo dhaamiskii maanta hadda waxaan fasaxnaa 17 booyadood oo 3 aag aadayso, yaan maanta fasaxnay caawa inay biyihii dadkii gaarsiiyaan. maxamuud daacad, raadiyaha telefishinka City, Jawhar. aad u mahadsantahay daacad. intaynu ka bixinay isla gobolka Gedo degmada Luuq maamulkeeda waxa uu xariga ka jiray deegaan lagu magacaabo Qooney oo isagu ka tirsan degmooyinka gobolka Gedo xaruntii uu ku shaqeyn lahaa. sagal siman xasan maxamed ayaa warbixintan eegaysa. maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa xariga ka jiray xarunta cusub ee uu ku shaqeyn doono maamulka deegaanka Qooney ee gobolka Gedo. xubnihii ka qayb galay munaasabadda xarigjarka ah ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka degmada Luuq ee uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada iyo maamulka deegaanka Qooney oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo. qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay xarigjarka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay si wada jir ah u sheegeen in xaruntani ay noqon doonto xarun loogu shaqeyn doono bulshada. waxaa nagala soo qayb galay munaasabadda xarigjarinta guryaha xafiisyada iyo hoolka iyo xarigjarkooda. waxaa nagala soo qayb galay dhammaan deegaanka boholgala dadkii joogay qayb ka mid a waaska beesha oo ka imaaday biyo qaybta oo macnaha dolbay rag kale oo iyagana dolaad oo ka imaaday oo rag khiyaaraha oo wanaagsan laga soo qayb galay munaasabadan farxadda leh. waa ku mahadsan yihiin insha allahu dilah yiraahdo iyo tuulooyinka kasoo qayb galay xarigjarkan maanta. khayr baan u rajeynaya, waa mahadsan yihiin insha allahu dilah yiraahdo. waan xariga ka jarnay xafiisihii deegaanka Qooney oo cusbaa oo laga dhisay ayaan xarigkaas halka ka jaray. hoolkii iyo xafiisihii ayaan xarigii ka jaray. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan ku ducaynayaa oo hadii ilaahay raan waan u ducaynayaa deegaanka Qooney sida habsamida leh oo xafiisaha loo dhisay oo horumarka adaalka uga shaqeeyeen tilaabqaadka ay sameeyeen, guryaha quruxdooda iyo wanaagga ay u sameeyeen. intaasoo dhan markaan eegay horumar allaha gaarsiiyey si horumarku u gaareen deegaanka Qooney. horumar allaha gaarsiiyey. caafimaad baan ugu ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa waxbarashada ugu ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa adiila diintan ugu ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa tawfiiq iyo wanaag iyo islaas baan ugu ducaynayaa gudoomiyahooda iyo culimadooda iyo wuxuu dhan baan u ducaynayaa. kor allaha ka dhigo. abaartan allaha naga sagal siman raadiyaha iyo telefishinka City, Jawhar. aad u mahadsantahay sagal. wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa amarro cusub
soo saartay xalli cudurka COVID-19 uu dalka wali ka sii jiro. Maxamuud Markale. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah maamulada dalka ka jira ayaa soo saaray amar lagu fasaxayo fasalada qaar ay dhigtaan ardayda ka qalin bedelatay iskuulada sida kuwa dhigta fasalka 8aad iyo kuwa fasalka 12aad ee dugsiyada dhexe ee maamulkaasi. Amarkan ayaa lagu sheegay in ardayda ay yihiin kuwa u baahan in laga garab siiyo sidii ay u sii wadan lahaayeen waxbarashadooda maadaama la doonayo in la dhameeyo casharadii isla markaana uu soo kala dhex galay cudurka coronavirus. Dhanka kale, ardayda iyo maamulada ayaa lagu amray inay qaataan awaamiirta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeedba. Diyaaraddu waxay si gaar ah u codsanaysaa maamulayaasha iskuulada in ay maaragtay si gaar ah u tixgeliyaan iskuulada ardayda dhigata fasalka 8aad iyo fasalka 12aad oo ay duruustoodii si gaar ah u maamulsaan ama si gaar ah ugu dhigaan. Waxaan saas u gol leenahay in maaragtay ardaydaasi maadaama imtixaankii soo wajahayo oo imtixaankii kama dambaysta ay gelayaan duruustiina la rabo in la dhameeyo, waxaan si gaar ah u sheegaynaa ayagoo ilaalinaya badqabashaha ardayda inay duruustaas u sii dhigaan ardayda fasalka 8aad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa in awaamirtan ay dhaqan gasho. Anagu marka hore ma dooneyn in maaragtay iskuulaad kala fasaxo, laakiin duruuf iyo sababo jira awgeed. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xukuumadda Soomaaliya ay war ka soo saartay dhammaan goobaha waxbarashada nooc kastaba ha ahaatee, marka laga reebo dugsiyada lagu bartay Qur-aanka Kariimka iyo masaajidka lagu tugto waajibka Alle. Maxmuud Aad, Raadiyo Telefishinka City, Jawhar. Qaybii dambe ee warka raadiyo iyo TV-ga ayaan isla soo garanaysaa xabiyaal gudaan. Intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo warka. Waxaa soo saaray anigu guuxa halkan idin kala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Zakariya Cusmaan Cabdi Sikilof. Inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xigana waxaan idin kaga tegaynaa isma dhaafno.